horta odaga cabdiraxmaan la yidhaahaa allah u naxariistee nin aad reer noodka ugu fiican buu ahaa sababtoo wuu ku koray waxbuu ku bartay asxaabtiisuna waa u badnayd ninka hadda haysta somalilaand ayaa xoogaa beena ka sheegay oo yidhi sac laga keenay islaantiisu lahayd oo laga keenay xaggee buu yidhi australia miyuu yidhi kuuriya kuuriya ayaa lo ka keenay weligay ma maqal wax kuuriya lo ka keenta caanba kuma aha lo-da waxaa laga keenaa ama australia ama maraykan meelahaasa laga keenay dowladda kuwii ay afgooye lagu hayay meelahaasaa laga keeni jiray kuwaasna gacan kurimis bay ahaayeenoo inta loo soo qaado alaabta baa lo-da soomaalida lagu beeri jiray marka horta anigu sharikadna ma ahayn dowladna ma ahayn oo ma keensan lo-na ma lahayn sac ma lahayn saddex sac oo dhala waan lahaa saddexdaa sacna reer baadiya ii hayo baydhabo ma joogin markii dambaan gurayeena iyagii baan siiyeyba u xalaalayay ka faaiid awalna iyagaa maalayo ka faa'iidi jiray aniga lo baydhabo ii joogta ma jirin laakiin dadka reer baydhabo oo ciidamada ah oo guryahooda iyo xaasaskooda ku dhowaayeen xerada oo xigeen dhinaca airbootka ayaa lo haystay lo-duna waa soo geli jirtay lo-dana ciidamadu uma ogolayn inay ranweygabay uga baqi jireenoo uma ogolayn inay soo gasho lo iyo aritoona hase ahaatee kayska uu sheegayay odagoo nool baan waraystay wuxuu yidhi waxbaa ninka ka qaldane garxajsna ma soo dan aniguna saddex isho quraan xiray sacana waxa uu sameeyey si in humaynaan bini aadam loo ogolayn oo islaamku inoo ogolayn buu saca gaadi jirsiiyey oo ku baabi'iyey markaa lama gowricin askartii lama siin hilibkiisii markaa intaa in humaynka baan ku khasiray anigu sacu muxuu usoo galay ma odhan saca adaale ma odhan waxaa isagaa sameeyey garxajis wax kale hagu abaal sheegto wax beena dadka lagama sameeyo nin garxajsiina ma soo dayna odagaas u dayay saddex cisho u gooyey saddexdii cishona waa soo laqay oo u xirnaa haddeedna saddexdii cisho marka u dhammaatay xorriyadiisa iyo shaqadiisa ku noqday bigu yidhi ma garatay laakiin mid baan kuu sheegayaa haddeer beer la yidhaaho beerta madaxweynaha oo isagu haysto ilaa somalilan baanu ku koray ku dhalanay oo ahayne wuxuu yidhi isagaa haysta oo beerta la yidhaaho beerta magaciisi muxuu ahaa madaxweynaha somalilan muusebixi beerta muusebixi baa la yidhaahaa beerta nin habar jeclo oo korneyl ahaayo odaga saaxiib ahaayeen iyo niman kalaa wadaagay oo u badan somalilan beerta iyagaa wadaaga odag waxba kulahaa nin isagaana xaaraan ku haysto qaatay cidina ma dacwayn karto kamana hadli karto waxaa tidhaahaa ninkii kuusoo dacwo ninkii la odhan jiray cismaandacas xaggee geysay cismaandacas iyo xaaraantii aad xoogga ku qaadatay ha ka jawaabo isagu taa cabdiraxmaan iska dhimayo ilaahay jannadii ha geeya adigu intaa noosha isxalaaleedhe intaa waa ka baxay intaasaan kaga baxay waxaa jirta markii diyaaradihii badnaa ee ciidanka dharkaa la keenay garoonka baydhabo cusbaa waxaa la yidhi garoonka dee sida sharci caalamku yahay diyaaraduhu weliba kuwa dagaalka diyaarad fudud ah inaanay xoolu soo gelin dadkana way ku cusbeed reer baydhabo taa ramu lahayn dabeetana waxaa soo galay dibi weyn annada maxdiilo yaro waxaan ahday markaa waxaa loo cusub yihiin oo garbiis daawanaya dibigii waa waxaana xeer ahaa neefka soo gala ha la qalo dibigii waana ciidanka ha loo qalo dibigu waa dibi weyn kuwa soomaaliya ka weyn shoo dibiga kaar badan qabtaa dibiga waxaa le jananka baydhabo oo dhan xukuma ayaa dibiga leh dibiga waxaa laga keenay kuuriyo meelaha oo waxaa la doonaya inuu loo tallaalo oo waa dibi boqol dibi ka qiimo badan oo qoor loo keentay anna waxaa ii muuqday baalkii hilibka ku yaalla iyo tuurtiisa waxaa orsa ciidanku hagaaji baxo waankaa iska qalay odagiina dee islaantii dibiga soo ibtay reerkii waxba ku xaraaqay deetana xabsiga lay dhigay deetana waxaa lay diray meel baas kiiska candidaa laygu qaday deetana markii dee odaga jarkaale waa xishoonaya kolbaa kuwa kuxu yaalo de waxa la yidhi kolkiis buu galay markaasaa askartina waxay tidhahdaa
مركا ديال الشرق يا ودار سركال كيدير قال غير بحال هو قاضي.